كان كهضليا وقاس احمد محمد سعيد علي مهدي ومالين بيشا اكتوبر اي تهي صدن ومالين اربعة و وحن شعليستي وان ربا inan hal amballaba ambasad erey oo dhan wada inan idahdo oo may tiriba taale bal intenda ka daba ge aan is idahdo waa dalkayga wa Soomaaliland mushkilada haysata waa arrimo halkay marayaan waa siday wax u socdaan waa madmadowgaan arko waa halka loo haadaanta ka horeysa waajibna ay tahay bal intii aan kari karo amba aan odhan karo horaanu idhi laakiin waa uun allahuma hal ballaqta dii aan horow lahaa unbaan imakana sii raacinaya maqayra dhaanta meel walba ka socota ayaan maqlayaa ma waxay ku dambayn doontaan aqaana ma meel laga qabtaa inaan la heli doonin baan ogahoon aqaana ma allahayow caweer nimay ka kacday cawo badana oo ayna ka kici doonin baan aqaana ma waxaan arkayaa balaayo madax la qabtay leedahay mise la qabta ma lehe inay madaxdii la kacday baan arkayaa cidii qaban lahaydna kadleeya ka leefan arrinkiisu yahay madaxa beeldeel ayuu arkaa waxaan odhan lahaa cidda dalkan xukunta waxyaalo fara badan baan isweydiinayaa tolow qofku amba madaxda waddan xukumi kartaa laba arrimood ayuu culayskan oo kale iyo mashaakilkan oo kale iyo buuqan iyo qayladan iyo meel walba dabkan ka kacay laba arrimood buu kaga bixi karaa waa aqoon iyo khibrad iyo talo iyo wax weydiin labadii midna ma arko allahuma ajcalu khayr ya rab allahuma ajcalu khayr ya rabbi talo midha askartu eeb iyo dalaasi ayay u yaqaanaan ereyada ay ka mid yihiin ma garanayo ma aqaano ma karayo ii sheeg maxaan yeelaa ila tali isax itus iyo qaar kaloo badan tolo maceeb bay u yaqaanaan oo haddii inta ay yidhaahdaan waxay is odhanayaan malaha waa laydin dalacsanayaa tolo askartu macaynkaasa ma garanayo intaa qofku haddaba garan waaye cuqdad ka qabaa rabana inuu dal hogaamiyo ama dalal hogaamiyaan anigu waxaan odhan lahaa waa agnaan dhaqan waa agnaan siyaasadeed waa agnaan hogaamineed waa agnaan wadatashi waa agnaan cadaaladeed waa agnaan dulqaad waa agnaan tanaasul iyo wax kaloo fara badan oo lamida allahuma ajcal alkhayr ya rab waxaa soo muuqda waxaynan qaban karaynin allahayow rabbigayow culayska soo socda ee nin dergay nin dhibaataysan nin waxba ka dhegaysanaynin
kalow innaka meel cillaa cararayne madaxdeennu waa tayday cuslaysay maxaan tari qof ii cawday aan bannayn ii cawday oo maba iyaga naftooda ayaa u baahan caawimo oo waxaynu ka doonaynaa awood ka weyn oo ka tamar badan oo ayna karayn oo dabeedna waxaynu nidhaahnaa waa ayaan darane ma garanayo allahayow allahayow yaa yidhaahda dadka dhegaysta allahayow yaa yidhaahda waxa soo socda waxba ka garan maysaane oo haddaad garanaysaan demada idaan yeesheene wax dhegaysta barwaaqa ku jirtaan nolol fiican baa ku jirtaan balibaligii reer soomaaliaan sheegi jiray baa ku jirtaan allahayow yaa wooh idinku yidhaahday barwaaqada allahayow yaa nimcada idin dareensiiya allahayow dhibta yeelan doonto berri yaana dareensiiya intaan idinkaga baxo allahuma hal ballaqt horaanu yidhi inaan imikana idhaahda maan doonayne waa meelaa jeceshahay iyo dadaa jeceshahay oo ku danqaysa kolba wixii kasoo yeedhaya waa kugu waajib waxaan uga gudbayaa wadaad la yidhaahdo cali baqdaadi iyo inamadii reexer wanaag ee dalka ka baxsaday waxaan odhan lahaa guddoomiyaha bandiga mar horena waanu sheegay oo aan ku yidhi malaa waxay ku fiicnayd ciddii kiiska lahayd in aad maxkamadda saarto laakiin waa sheeko dhadhan kale leh waa sheeko dhawaaq kale leh waa sheeko tusaale kale leh waa sheeko tamar kale leh waa sheeko meel laga soo unkay dabeedna adigu aada furfurtay waa sidaan isleeyahay haddaba dhaqan iyo hiddaa jiray wax la xeeriyaa jiray xurmo iyo xaq baa jiray xayaa jiray xeer la dhowrsadaa jiray tolow intaasoo dhammi inay berri soo noqonayaan oo ay xeer noqon doonto oo ay dhaqan noqon doonto oo aan la iloobayn soomaalida waxay tiraahdaa xoolahaagu amba xeerada kugu jiraan amba xeer waxaan inuu xeer noqonayo tolow guddoomiyaha bangigu inna ma ogyahay ma ogyahay innamada yaryar ee aad kala sidigtay iyaga iyo reerahoodii ma og tahay in adiga caruurtaada meel fiican kuu joogaan mase og tahay in innamadan tegay xamar ee naftooda la baxsaday inay magaaladan ku dhasheen in dadkoodii iyo ehelkood joogo ma og tahay inay laba arrimood oo kala daran kala doorteen kow inay go-aan qaataan ah ka indha qarso oo if iyo aakhiraba idiin fiican iyo talabaad oo ahayd inay adiga iyo ubadkaagana kala sidkaan sidaad kuwoodii u kala sidigtay ilaahay kama yeelin waxaad si ogaataa ciddaad runta kala baqatay iyo ciddaad ribada kula baqatay ciddaad runta kala baqatay iyo ciddaad ribada kula kuftay ama kula baqatay waxaad meel ku qorataa gaanshaan qaad nin ganay iyo nin galaday wuu kala gartaa dee godobina ninkeed calow
قدب النكيد متعلينين حمان صوب أحضر ومن باهنين لكن دين الله تمي تلت شوكتها إن المضى يرير أدرير كودي كم استاثر السي تيوح والبوي سمين كران إلهي كما يهيرو تيبو حسابتا وتدلشا جيرتا اهل نما جيرتا كلا تيجي ميسان كلا فغان ميسان كلا مغنان ميسان ميل والبا ودا جوجتان ما واحد كرون ويدي حتى حال بالقسيه ان اتكي كو شقيس واد كرون ويدي واحد كرون ويدي نينكي كيس كلاها اديرو اي ورقة الصو قري اي قراء الكلها انا ساقي دعويسو الى هاي عقلية ديفا كوسو عليو لكن وهي ادقى شيء اون اوغو دي وحيت هينين وحير هين هاولا ادقى شيء وحسي مشكلة دو تاقن تهيو كالي او مهداء دلمانها إن أديك الدمار اللي جوه يديه، تأكل يديه ده، أيار دنا كلا سماي نسا، واتول مانة محكمة ميل بكوحنا، أديك إلا جوه يديه، إياه ضابة معجزة، وجوسه وانكوع علينا يا، وانكوع علينا يا، قدبي قدبي ماشي، قدبي ماشي. وضيال اهل اصحاب مدح رقمات سلطنه عد ولبا ويكوتي مدو سي شرف له او تلني ماله او اهلني ماله او وضدالشاله او مواطني ماله ايا اللي يقول لك حليل هدي ادوكو اي اينكو تاغني وحفي عني دينا تلال انا جاي ما تاغني ادافيا ما يصدعين هاو شاء ذيك الله كعي اللهم هل بلغت ان دباتكو قادة مدوني ايو ان وحكو قول دعانا مدوني ايو ان هل كاد لمرتي لو بجوابنا والله مجعلي لكن نولا تمي تلا شوكتاتي تا عاليو ادقونا كو قادو وحن ان يرونك اوران لها بورتا كلا جيحان اما ماشي أنا بحية أنا جو نفسي كلا شيخان نفسي كلا شيخان ريسو مالي لان هدان حق درضة مين لوجه سو وده شيت سن أولو داو ده مالين با إذا بها الكل ده عيو ومصيبة هالكيدة تالا وهاي من دونتا مالين ليدين دقي سو عيو أو أي طلف ركهادو حكومة ده وحنقول تلين لها إن دقي ستان هو يد الطلمن بكان شيفكا دنيرتا لبنا ياشا إن دقي ستان هكو حساب تامينا او حساب تا هكو درسانينا بوغانا ييدين جلين او شهانا ييدين كتيرين اكاونت كانا ييدين درسانينا ان ميشاسو اي نغطو ميل انتا لغر رو مساكين تا اما اللا ايبسيدو اما اللغو تصرفو ريسو مالان ويتوسين ويسو چيدان بلا ايضا لسو مكاك ايو هو يدر دباني المديدو بلاش اقول لعما يسميل ماذا حدقا ميتك وحان اوران لها وحي شقدي انو هايد الهي باني تكون داريك صوبحا او قلت قلتانها قلتا نيك قلتان قلتا انبا ماذا حان نغضو انبا ميجحان نغضي قفك قلتان هتا قبل ويدان اخيرا ايدن كاليدن ويدين يادي تانو كلانا غير ماله غير ماها
تيليم نان معها سومالي لانا دون بي خصيصة ادول بوي خصيصة رير معها تيليم معها ماذا حدق ميتكو يي ايغانين علماتو يي ايغانين وحقرتكو يي ايغانين سياسيينتو يي ايغانين وار هلو قرمدو دل كان هلو قرمدو عد أبوه الرئيس لو جرمنا يانا مدح وينها جمهورية الصومال لأنها نقطة إساق هلو جرمدو إساق هلو جرمدو إساق جرمدو باهن وحاسو قيلي دعي وحاسو دباتي دعيسا إساق كمسؤول آخره وار مدح وينها هلو جرمدو وار هلقا كعو وار هلقا بتو waa halkii ila hada jooji wixii qaladaadee wixii laga gar daran yahayna ee wadanka ku hagaajinayaan halagu baagareeyo wixii qaladana halaga qabto war way dumaysaa sidii ay aan aqaanay sidaan arki jiray war way dumaysaa haday dumtay sagana u dan maaha innakana in dan maaha dalkana u dan maaha maatida u dan maaha war buuq iyo qeylad dambe uma baahnin inta hadii la soo dhaafo gurmad xukuumadeed baan u baahanay ma hashir beeleed gurmad xukuumadeed baa la geeraya gurmad dal baa la gelaya waana la qabanaya hadii la qabtana madaxweyne ku saalax noqon mayso hadda ayaa dadkaagi iyo dalkaagi gacanta ku haysta intayna farahaaga ka bixin ku soo celi farahaaga ku soo celi حق حقي سسي حق دخلنا تشوتشي أنا جا كلمة ده أنا جا ليه رهدانا هي جس جس كنا ما فيعنا والله ما فيعنا هو العياذ بالله انت حسن كسوك بقبيني والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.